kulankani dhex maray madaxda maamulka gobolka Hiiraan iyo kuwa hay'adaha samafalka ee howlgala gobolka isla markaana looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa xaaladda biyalaan ee ka taagan gobolka oo ay bulshadu maalmihii ugu dambeeyay ka cabanayeen waxaana shir gudoominaya kulankan looga hadlayay arrimaha abaaraha gobolka gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed waxaana intuu socday shirkaasi inta badan looga hadlay sidii qolo walba doorka kaga aadan u gurmashada dadka dhibaataysan ay u qaadan lahaayeen si dadka biyo dhaamin loogu sameeyo gudoomiyaha maamulka degmada Beledweyne Mudane Maxamed Axmed Ibraahim Foodcade ayaa ugu horeyn ka hadlay kulankaas ay la qaateen madaxda hay'adaha samafalka ee howlgala gobolka waxay ka hadlayeen maanta waxa way wax qabad waaye maadaama ay oon badan iyo dhibaato ay ka jirtay abaaro ayna soo food saareen WSB yareey waxa maanta isku waxa way wax qabad in loo dhaqaaqo maamulka iyo hay'adaha iyo kulli iyo cidis Ilaahay wax siiyay inay matqaana ka qayb qaataan dhibaatooyinka hadda ma aragtay oo nagu soo wajahan oo biilaanta ay kamid tahay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa faahfaahin ka bixiyay dhankiisa kulanka iyo waxyaabihii looga hadlay waxaana gudoomiyaha Yuusuf Axmed Xagar uu sheegay in ay isku afgarteen madaxda hay'adaha samafalka ee ka soo qayb galay kulanka iyo madaxda maamulka gobolka waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaana uu sheegay gudoomiyaha gobolka in madasha kulanka intii uu socday madaxda maamulka gobolka iyo kuwa hay'adaha samafalka ee ka soo qayb galay ay madasha ay ka yabooheen lacag dhan $10,000 Mareykanka taasi oo noqon doonta gurmadkii ugu horeeyay ee wax looga qabanayo cabashada bulshada si biyo dhaamin loogu sameeyo waxaan ka wada hadalnay abaaraha biyo laantu ay u soo horeyso wabigii oo biyo lahayn ceelasho biyo laga waayay matooro jabay oo biyo kale oo hadda oo ceelal kale aan lahayn sida teedaan iyo meesha la yiraaho ceel cadda iyo meelo saasana calaamad su'aal aan saarnay oo biyo laan kulul ay ka jirto saas daraadeed marka waxa la waxaan iskugu nimidoon ka wada hadalnay hay'adaha samafalka iyo NGO-yada waa isla helnay runtii farxad gaar ah loo tahay lacag ilaa $10,000 gaaraysa na waa ku yabooheen kuwa kale badan waa loo maqan yihiin oo dhalinyaradii meesha aan kula shirnay iyo madaxdii hay'adaha meesha kula shirnay ay ayagu mushaaraadkooda ka bixiyeen inay hadda si emergency ay u bixiyaan lacagtaas nin walba wuxuu u wado waa isku qoreen guddiye u samaysteen annaga naftaynu ka maamul ahaan waa ka qayb qaadanay heer gobol heer degmo waxaana rabnaa haddii alla idmo haddii uu roob yimaadana dee waa sidii loogu talagalay oo haddee wax kale inaan ku jehayno sida matoor sida bam in caafimaadka wax looga qabto waa lacag dadka ka dhexayso oo Beledweyne u taalla ama reer Hiiraan u taallo dadka reer Hiiraan contribution ay ku dhiibeen siiba kuwa hay'adaha ka shaqeeya iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo sidaas daraadeed waana sii badinaynaa contribution-kaasu waa furan yahay qof walba ama dalka joogto ama dibadda jirtay waxay sadaq ahaan maaragtay ugu darsanayso lacagtaas waa contribution furan waay maanta oo kaliya shirkiina waxa lagu yaboohiyay lacag $10,000 dadka shacabka ah oo reer Hiiraanna waxaan ka codsanaynaa inay hay'adaha la shaqeeyaan sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar ayaa ka hadlay xaaladaha abaareed ee ka jira gobolka iyo sida ay bulshada u saameysay arrintan waxay u saameysay gobolka Hiiraan si kululay u saameysay biyo laanta waxa ugu daraato horta baahi bila aadalnimo qaybaheeda kala duwan dhammaan gobolka Hiiraan waa ka jirtaa lama kala qasantaa shanta degmo Hiiraan way ka jirtaa laakiin waxa ugu qayla dhaan dheer ama cod dheer aan ku sheegaynaa Hiiraan waqtiga la joogo biyo laan ayaa dhibaatada ugu kulultahay waxaan beesha caalamka iyo dawladda Soomaaliyeed iyo dawladaha la jaarka baan u sheegaynaa Hiiraan dhibaatada ka jirta waa dhibaato bila aadalnimo dadka wax ku aaday Ilaahay baa haaye in si degdeg ah gurmad loola soo gaaro waa codsanayna nimanka dhalinyarada ah oo wiilasha iyo gabdhaha dhalinyarada oo isxilqaamay oo يعني biyo shubaalka sameeyay iyo $6 iyo $20 iyo $10 wixii uu wadoodu la eg tahay iyo isku daray dadka biyo dhaaminta u sameeyay waa u mahad celinaynaa waxaan leenahay soo barbaara waxaan leenahay waa mahadsantihiin marna lama ilaabi karo dhalinyaradaas rag iyo wiilala lama ilaabi karo Khalid Maxamed Ismaaciil Kacse telefishinka caalamiga Soomaaliyeed Beledweyne